ayaan idin haynaa qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona odayaasha muqdisho qaarkood ayaa si kulal uga hadlay xirnaanshaha waddooyinka iyagoo dowladda ugu baaqay in shacabka ay culaysyada ka qaado waddooyinkana u furto qaybaheena dambena waxaad kudaawo doontaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan su-aalo ay ku weydiinayeen mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka dalka maanta muqdisho ku yeeshay iyadoo oo kulankaasi aanay warbaahintu goobjoog ahayn barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawaneysaan xaaladda magaalada muqdisho ayaa maanta degganayd kadib dibadbaxyo rabshado wata oo maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada muqdisho dad toban qof ku dhowna ay ku geeriyoodeen hase yeeshee saakay wadooyinka waaweyn qaarkood waxaa lagu arkayey gaadiidka shabaqlaha ah kuwaasi oo yaalay isgoysyada magaalada muqdisho qaarkood waxaana dadka qaar ay Uh, si caadi ah isti uh, nah, si. u isticmaalayeen maanta waddooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho haddaba waxaan eegeynaa guud ahaan xaaladda caasimadda iyo dareenka dadka haldoorka bulshadaah waxaa istuudiyaha igula sugan sheekh nuur baaruud gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada soomaaliyeed ah naafayeenka hay-addaasi shekhnuur wa ku soo dhaweynaya marka hore intaa kadib sideed u aragtaa waxa ka dhacaya magaalada muqdisho بsm الahi الرحmن الرحiم احmd له واثناء لl والsلاaة واسلاaم عlى rasul اlahi sى اه عيه وsم t vga niversal ad baad h walaalو wxa مqdisho ka dhacaya qof soomaaلي hoo wdn aho dmiir le wx jeعlaysanaya ma aha wxaweye شhacabkeenu mud sdoن saنo dhan ayuu dhimasho iyo dhaawac iyo halaag naf burburta iyo hanti burburtuu ku jiray intaasoo muddada intaad la eg marka ilaa wakhtigan dhibaatadii inay weli sii jirto ood maalin walba aada maqashid wax naftaada dhiba waxbaa dhintay waxbaa la dilay waxbaa isdilay waxbaa la qarxiyey waxbaa bistooladay madaxa ku dhufteen yani waxaad isweydiineysaa xaggee loo socdaa dalkan yaa u maqan maxay tahay sidani waaani goorma sooxad ma laha goormaa lasoo afjarayaa waxan suaalahaasaad marar badan isweydiineysaa marka insha allah kolkaynu sii dhexgalaynu waxaad og tahay sheekh nur labadii toddobaad udambeysay dabcan de qaraxyadu magaaladu ay ku yaraayeen oo waxaan ma dhihi karnaa n maba dhicin markaan dhinac ka eegno hadday dhacayeen waxay aayaen wax aada u yar marka loo eego waktiyadii lasoo dhaafay laakiin waxaa jiray isku dhacyo ciidamadii dowladda dhex maraya ciidamadii dawladdaoo dhallinyaradii mootobajaagta kixinaysa tooganaya marka sow ma oran karno dabcan waxaa jirta dhibaatooyin markii laga soo tegay tii shabaab ka imaanaysay

sababtoo qofkani hadii xataa uu ka dhaga adeegoy inuu istaago wawaa la banjarin karaa baabuurka lugaha laga toogan karaa laakiin waxaad yar moodaa dhimashadii inta inagu badatay soddon sano un dhiig aan kudhex jirnay naftii bani aadmigu inay noqotay wax iska jilicsan oo raqiis ahoo oon qiimo weyn ku fadhinin marka waxaa ficnaan lahayd

ماها منطقة ماها وحي ماشي اللو تاجينا وحي أهيد اني نفبت باديان اني نفدلان ما أهين مركع إن جفيري هالمشكلة إن هاي يت... صت هدين هيد شيء بقى إن جم قنوع إلا جنوب الإنسان شيء إن الإنسان وحوي قف كان بنادم

تربية م. إسلامية هي إيه الدين تين ندب أو آه. قلنا قرن وحنس له لقى ما بحكي رواح واي سيدا أي دولة دو أمة مولاي سعر مها أمان أم كما مجال هذا ما هاي إنا يتهاي وضدي صحة أهيت وحالة أمن الدري عاصمة دو حلقة قبنكر والله وحلقة يا با دولة دو

maxaa maqan ma intan keliyaa saxdii ah waxaan dhihi lahaa maya waxaan dhihi lahaa intan keliya sax ma ahe meesha sartu ay ka qurhantay waxaa weeye nidaamkii aan arki jirnay ee caskariga ah mukhaabaraadka ahaa meeshan waxaa loo baahan yahay ciidamo dharcadahoo tababaran oo aqoon leh oo magaalada xamr lagu sii daayo wagarte waada ogtihiinoo xilligii maxamed siyaad heesihii waa beri ay qaadi jireen waxaa kamid aha harkaagaa lagu diray adiga hooskaagaaba lagu diray yacnii gabadha guriga ka shaqeysaya jaariyadda ah inay qoran taha dhici karta tagsiiluhu inuu qoran yahay marka ci guryaha marka ciidan dharcada oo soo dhega dhegeeya oo guri walba cida ku nool og oo qofkan magaalada soo galay la socda yani wixiibaa inaga maqan

waxaan isleeyahay meelahaas asagoon amniga laga tooganiwa badan baaay madaxweynaha soomaaliya shalay waa uu hadlay waxuna ka hadlay rabshadihii magaalada ka dhacay wax uu sheegay inaanay u dulqaadan doonin in dibadbaxyo noocaasi oo kale ay dhacaan dadkuna waxay dhigayeen dibadbaxyo ay kaga cabanayaan dilalka dhallinyarada mootaaleed ah oo labadii sane e u dambeysay tiro ku dhow sagaashan laga dilay oo ciidamada dawladda gacantooda ay <stereotype> ku baxday marka <much> laga tago inta kale ay qaraxyada ama dhibaatooyin kale ku baxeen sida madaxweynuhu uu u wajahay arintan ma is leedahay dawo ayay unoqon kartaa marxaladda taagan horta madaxweynaha ma aana dhegeysanin laakiin waxaa sideeda aan kuleeyahay shalay mudaaharaad baa dhacay waa sax mudaharaadkuna waa wax aduunka ka jira oo kolkii xoriye iyo dimuqraadiye iyo la sheego دتكوا شعور قاضي أنا عبران، مم. لكن وحاف في عنا الله يت، طريقه سلمية، سن بنتقري يعني لو عبروا، شريطه، طريقه سلمية معه، تايران الجوايي، ميلال التورطوايي، وحبال الجيجبيي صح معه، ضد شعبه ضد إس كمري بالتورطوايي، مركز تأسا كلا لمسامحه كرو، هنا سامح هذا معها.

وحاكم لحنو منكرة كي أرجع حسدها وي يا يعني مظاهرات كاسة وكذا كل حنو منكرة أه سياسي أن ودني أهين أو قبيل يو وحيالك له ون يا كونا حنو منكرة واقرت أو أسجل نفتي سك جفا إدي سنكرة مرك وحافي عن وحيالب بدن إن لقدرية ومرك عصا كله وإن نجو ظروف بان كجرنا اه. وحي أن دبات السياسي يادينا وحافي عن ولا لو ودنا كإن لقيل عليها يا في

oo waxa jiro uun ay sheegaan yaa fiicnaan lahayd way waxaa weeye dowladda dhaliilaheeda laba siba waa loogu sheegi karaa hadda waraysi baad iga qaadaysaa soomaa miyaad iga dareemaysaa wax dowlad inaan u xaglinayo waxaa weeye waxyaalaha innagu muslim baynu nahayoo shareeca ina hagaysa oon ka duulaynaawy

رئيس الوزراء هانو وروحها ساجرة ساجرا وحا سي مفعنا وحا سي دلقة او مرهونا دينة او مرهونا مم. سياسة ودنك مايل جنوب وكاتوري مايلن كاقاتان شبه وروحا اسكد داي وحاوي قادة شادة عيقا او تالا ايه أنا أقول موقتها أود ايه وحكوه علومه ونس نسائح جيدة يعني. ايه نسائح هذه إن لقاتها أيق أورانتها ودن كانوا أورانتها لكن أنا أقول هذا لما حسابته مكرنه waay oo maalan baarlamaanka waxaa laga yaabaa in looga cabsado cod iyo wabay waxbay samayn karaan mhm laki adinkba door aad leedihin sheekh nuor oo aad ummadan kujihayn kartaan haddii aad aragtaan wax kalada oo dadki hoggaanka loo dhiibta ay samaynayaan aada usheegi kartaan so so ma laydin doorka waliba mararka qaar ka sareeya kan xildhibaanada door waan leenahay bulshad muslim kolka la yihaahdo h door waan leenahay oo ayaantii waad garanaysaa skool bla aan ka hadli jiray o baarlamaanka la hadlayay mooshinleyda ilaahbaa g dowla uhl isma lahayn qarankaa uhilinay iyo dowladu ina istaagto ayad caga dhigin baa laga hooskaco badbay gadatay intay ka dhad moshin baa lasoo wad marka d maaa diida dawlada oo curd hada dhaabamgaamlmadii aan jeediyo zilzalbay noqotay

wylaakiin shacabkiiba hadda n iska adhadla oo hwarkanagina maqlayni waaad ledaa isbedel ma imaana ugu dambeyn marka xalka maxaad u aragtaa waad ogtah arintan waa daba dheeraatay dowladdu marba isbeddelay samaysay saraakiilaa la bedelay wasiirrahaa la bedelay xaaladduna wali wax isbeddel ahoo muuqdaa ma jiraan dhibaatooyinkana way taagan yihiin xalka maxaad u aragtaa alka koobaad waxaan u arkaa ortwalanahayst una haysat orta ilaha aan u toobadkeeno dbgeenaalanagu a odobka kooaad waaw ilaahay aan u toobadkeen odbka a aca al aad dowlada dowladaa hore dowlada waaa dhhi lahaa madaweyne iyo raslwasaare iyo gola wasiiri waaoo dhanba iyo baarlamaanba wadankan waad udhaateen masuuliyana idin saara idinkaana sooo soo doontay ooy mas-uul baan noqonaynaa qof kasta oo soomaali uho dhimanaya ilaahay akhre wuu idin weydiin hantida burburi wuu idin weydiin marka waxaa weeye hadh iyo habeen inaad taagnaataan ood xal raadisaan ood argagixiso ka adkaataan ood ka baxdaan daaraha waaweyn ad ku jirtaan ood dadaal badan samaysaan dinkaa laydinka rabaa masuuliyadda i inau mli muslikee a ka duul sad cumar wuxuu yihi anoo madiina jooga neef adiga haduu ku turunturoodo ciraaq oo lugtu ka jabto ilahay aan akhray iweydiin maaad wadada gu hagaajin weyd marka maxaad u malayneysaan dhiiga muslikae maalin walba daadanaya ilaahay wuu idin weydiinaya wuuna idinkula xisaabtamaa hacabka waxaan dhihi lahaa war amnigu waad aragtaa inu dowlad keliya kuma fidla aan iskaashano cadowga waa la isu kaashadaa muslimkuna weligood sidaasay ahayn aan iskaashano xataa hubka hala qaado lacagta hala bixiyo ciidamada moraalka haloo dhiso ciidamadeena aan dhaqaalaysanno sirta hala soo sheego meeshii lagu arko shabaab yaan la qarinin qabyaalada aan iska dayno waxaa weeye kolkaas haddaan waddooyin kaa maro waa la hubaa inaan guuleysaneyno shabaabna ka adkaanin wiy sheekh nuur baaruud gurxan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimmada soomaaliyeed isla markaana afhayeenka hay-adda culimada oo barnaamijka dabagalka wararka igala qeybgelayay ayuu kaasi ah مجالد مقدشو أي كلن أي لي شيء من حولنا هجم هوري دا فدرال كسوم عليه كاسي أقول له هل لي حالة دا, دا وها أضياش قاركود وشلي هل أي كل واقع شروينه لوجه هل لي حالة دا مجالد وها سد وكله أضيال ينا كسهور جدا كلن كاسي أي مانت مقدشو كل من يجو دولة كدل بدي إن سيدك دجا ودوينك أوفر تشعب كعاصمة دا كواسوي شيء جن إن لكل ميان dhibaatooyin kala duwan qaar ka mi a odayaashii halana waxaa kamid ahdowladana waxaan ka codsaynaa dhaarta badan iyo qababacda iyo booliiska iyo milatariga cadow leesaga dhigay iyo dadkii oo loo dhaaraaye ha dhaafta dowlo waa dadkii fr wax lagu qortay dib u heshiisiinuu rabaa dadkan dadka waa diriray waana kala shakiyey haddaa leesu keenay waxa loo dhiibayaan laga weyninayan kala daadin inaan leeha waxaan leehay dadkaan waxaa la yidhaha abgaal cusmaanhadda dadka mahaan fadho wax waramaayay ambashala iyidoo dhiig qulqulaayo hortii oo dhiig daadaaya duubkii ka qayb galay inta dhiiggii ka tallaabsade qade ka qayb galay horti isugana weys ogayaha unukana waa ogna maydaan duugaa beriga gogolnihiga ma suurowdana faruuryadiisa kama soo bahen wabarki ka dhiidhiyey ee waxa laguu sheegaa waa been ku yihaana kuu danaanshay madaxweynow kuuma danaanin ninkii been kuu sheegay dowladdu nagama dhiga yara nagamana indha yara nagamana ogaal yara waxaan ognahay waxay ogtaho oo kale waxaan anunku ognahoo kale iyaduna waa og tahay magaaladan muqdisho dhibaatada ka jirta eemaalin walba maaragtaya meydku uu maaragtaya isgoysyada yaalo walaxay moogtaha maahan mar allaale iyo markii ay ka yimaadeen oo dadku shacabka ahu dhibaatadaas ay ka dhiidhiyaanna waxaa yacni mas-uuliyiinta dowladda qayba ka mid ahaa waxay u soo qaataan barnaamijku inuu barnaamijka dadka la dilo ou ka wenyahay ee ay ku lug leedahay oay ku lug leeyihiin howlo argagixiso oo la leeyahay cid allaalay iyo ciddii wax ogaata amba ciddii wax yaroo yacni maaragtaya tala bixiso in la yidhaha shabaabaa dabada fadhiya dawladday diidan tahay waxbay duminaysaa in la yidhaah oo weliba dadkii dadka u idmanay ee afka yacni maaragtaya shacabka ku hadlaayay ay shacabkii mudaaharaadayey shalay oo dadka dhintay hoos yiileen in baarlabaanka qayb ka miduhu amba shaksiyaad kamiduhu ay yidhiheen dadkaas anuka naqaan mootabijaajyada bambooyin laga tuuraa mahaas waxaa ku qarsan in la dilo waajib ay ma aqbali karn marka in golasha cabaana hala yidhaa shacabkiyoo la dilay ee meydkiisa wadooyinka la wadana la yidhaa wxuu ahay bambatuur anukaanaqaan waa kalad arintaasu shacabkan u hadlaa iyo shacabka dhibaatadiisaan kufarxa wax isqabto maahan n ku nahay laakiin waxaan u sheegaynaa dowladdu dalka iyo dadka iyo diinta ayay u dhaaratay intaasna inay dhowrtaa laga rabaa xaqay ku leeyihiin xaqayna u leeyihiin dowladdu shacabkeeda

oo dadku iskama dhiibi kariyo kuwa barabadkaahoo meelaha yaalla ku yaala eewaxbarasho la'aanaa jirta gebdhahaanye amba hooyooyinkii hadday fooshaan cawada waxay ku dhalayaan duurkayo dariiqa aniga hadda jimaadkaana madn gurigayga waa kaasaa nin ihi asgariya ee inta aan ka baxo wuxa yidhi maydkaas ancelaaya arago wuri adugu haddaa waaba noosh oo waa taraabee dhaqan ma ahaa waxaan rabnaa dowladda sharaftale inay haddii alla kuu roon yahay bulshada dadka laga horgeeyey aan loo sunina wax loo turo bulshada loo turo qaar ka mid a odayaasha magaalada muqdisho ayay ahaayeen kuwaasi oo ka hadlayay dhibaatooyinka ka jira caasimadda ugu dambeyna xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan ay albaabada u xihan yihiin su-aaloh ku weydiiyey mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dowladda su-aalahaasi oo quseeyey xaaladda amniga dalka waxaana kulanka loo diiday inay warbaahintu goobjoog noqoto xildhibaanada qaar iyo saraakiisha hay-adaha amniga ayaa isdhaafsaday hadallo kulkul waxaana kamid ahaa su-aalahaasii su-aalo la xiriira mushaaraadka ciidamada delalka magaalada muqdisho iyo amni daradaba xaahxariggii loo geystay sheekh mukhtaar robow cali abuumansuur iyo arrimo kale waxaana kulanku u ahaa mid gaara oo xildhibaanada wakhti yar ay u haysteen inay su-aalo ku weydiiyaan taliyayaasha ciidamada nabadsugidda boliiska gaashaandhiga iyo wasiirada amniga iyo hgaashaandhigga intaba waxaa taliyaha milatariga ka mid ahaa xunihii iyana la weydiinaya su-aalaha iyadoo inta badanna su'aalahaasi oo ahaayeen kuwo kooban laga jawaabay waxaase wakhtiga oo dheeraaday ay sababtay in tiro aan sidaa u badnayn ay su-aalo weydiiyaan xubnihii kulankan xaaldiray guudahaan inta ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararkay caawa waxaa farsamada gacan iga siiyey maxamuud mukhtar cabdulle iyo cbdirisaaqad maxamuud jaamac tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgeyo